haddaad i doorataan haddaan magaalada nabad keeni waayo baabuurta waaweynay yaan gadaal ka geli jid la xiraayo ma jiraayo wallaahi suma wallaahi wallaahi suma wallaahi yaal kusoo dhawaada calansida media fadlan haddii aan ugu cusubtaha subscribe saara gombeelka furadaa wararkii ugu dambeeyey xog xasaasi ah xaaska madaxweyne farmaajo marwada koowaad ee dalka soomaaliya Zeynab Cumar ayaa si weyn galaangal weyn ku lahayd doorashadii ka dhacday galmudug islamarkaasina garab weyn siisay ninkii guddoomiyaha noqday halkaasi kusoo baxay ee gacal islamarkaasina ahaa nin ilmaadeer la ah islamarkaasina ah nin murusada adi kastaba ha ahaatay wararkii ugu dambeeyey fadeexad weyn ayaa la leeyahay maadaama marwadii qaranka ay tahay islamarkaasina u xaglinaysa nin qabiilkeeda ah ayaa waxaa la sheegay halkaasi lacag halkaasi aad u fara badan ay ku bixisay waa markii ugu horreysay oo warbaahinta ee ka hadasha tan iyo doorashadii galmudug in la sheegay garabka haween badan iyo rag badan oo xildhibaanaha u codeeyeen inay garab ka helaan ama si kastaba telefoon ugu soo hadashay marwada koowaad ee dalka madaxweynaha uu qaba Zeynab Macalin ayaa la yidhi sida ilo lagu kalsoon yahay ay warbaahinta u sheegeen marwada qaranka Zeynab Maxamed Macalin ayaa waxay door weyn kale ku laheyd arrimihii doorashooyinka galmudug islamarkaasina oo kusoo baxayna adeerkeeda gacal oo si weyn u taageersan ra-iisul wasaare Khayre iyo madaxweyne Farmaajo gabdho ku jira baarlamaanka galmudug ayaa waxay sheegeen inay la soo hadleen haween erga u ahaa marwada qaranka Zeynab islamarkaasina ay soo dirtay si kastaba ha ahaatee haweeninkaasi ayaa waxa ay dhaheen waxaana soo diray madaxweynaha xaaskiisa oo ah marwada koowaad ee dalka waa Zeynab si kastaba ha ahaatee telefoonada loogu dhiibay islamarkaasina qadka ay kula hadashay waxay sheegeen inay ka dalbatay codadkooda inay ku taageeraan doorashada oo dhacaysay islamarkaasina dhuusa mareeb iyagoo codka siinaya Dr. Maxamed Nuur Gacal waa Zeynab ayaa telefoonka loogu dhiibay haweenka baarlamaanka ku jira islamarkaasina xildhibaano aad u fara badan islamarkaasina ka codsatay wax allaali wixii ay rabaan inay siinayso islamarkaasina codka ay ugu shubaan Dr. Maxamed Nuur Gacal oo shalay kusoo baxay doorashadii dhuusa mareeb ee maamulkaasi si kastaba ahaatee Zeynab ayaa sidoo kale iyadoo qadka telefoonka loogu dhiibay xildhibaano dhowr ah oo rag iyo dumarba isugu jira islamarkaasina ay dalabka in Gacal taageeraan u gudbisay si kastaba ha ahaatee dhammaantoodna waa ka aqbaleen iyadoo u ballanqaatay ballanqaadii waaweyn islamarkaasina la sheegay in halkaasi ay sheegtay cid waliba oo taageerta Master Gacal uu wanaag badan u hayso dhaqaale ay filla Soomaaliya ku bixinaysa soo saaridda guddoomiyihii baarlamaanka galmudug oo Gacal oo Master Gacal oo ku guuleystay ayaa la rabo inkastoo wax waliba isbedeli kareen maadaama halkaasi ay xusul duub xooggan ugu jireen mucaaradka oo Xasan Sheikh Maxamuud ugu horeeyo islamarkaasina waxaa la yidhi xildhibaanada qaar ayaa lacag aad u fara badan loo qaybiyey si kastaba ha ahaatee weerarka ma uusan ahayn filla Soomaaliya weerarka waxaa la waday Zeynab oo ah marwada koowaad ee dalka qaranka islamarkaasina si gooniya telefoonada shaqsi loogu dhiibayey ayadoona ballanqaad u sameynaysay xogtaani ayaa warbixin xasaasi ah kasoo bixi doona maadaama iminka madaxweynihii uu dhiman yahay taasi oo filla Soomaaliya wadato qorqor si kastaba ha ahaatee Zeynab ayaa keliya waxay rajaynaysay inuu kusoo baxayna adeerkeed oo ah Master Gacal si kastaba ha ahaatee waanu ku guuleystay waa marwadii qaranka oo u xaglinaysa inay ragga ayada xiga ay kusoo baxaan islamarkaasina ay malaayiin doolar ku bixi doonta hase ahaatee warkaasi wararkii kusoo kordha dib ayaad ka daawan doontaan daawada nala joog dhinaca kale heshiis lagu dhisayo qaar ka mid ah magaalooyinka dalka oo la kala saxiixiday islamarkaasina malaayiin doolar ay ku bixiso wasiirka maaliyadda dowladda federaalka soomaaliya wasiirka howlaha guud dowladda federaalka soomaaliya iyo guddoomiyaha gobolka banaadir ayaa si wada jir ah u wada saxiixday heshiis ku kacaya $112 million oo doolarka maraykanka ah oo lagu dhisi doono qaar ka mid ah magaalooyinka dalka islamarkaasina magaalooyinka la shaaciyey heshiiskan ay mas-uuliyiinta wada saxiixeen ayaa magaalooyinka lagu dhisi doono waxaa ka mid ah muqdisho kismaayo baydhabo iyo garowe iyadoo qaybta magaalada muqdisho ugu soo aadayso in ka badan ama inta la sheegay $28 million oo dollarka maraykanka ayaa kusoo aadaysa magaalada muqdisho si halkaasi wax loogu dhiso maar kasta waxaa la maqlayaa lacaga ayaa lagu dhisayaa laakiin wax lagu dhiso inta badan ma la arko maadaama waxyaabaha ugu muhiimsan ee shacabka ee inta badan helin wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka soomaaliya mudane cabdiraxmaan ducaale bayli oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay heshiiskani iyo qaabka dhismaha ee magaalooyinka dalka laga hirgelin doono islamarkaasina ay ku faa'iidi doonaan magaalooyinka waxa uu sheegay wasiirka in lacagta magaalooyinka qaar lagu dhisi doono laguna fulin doono weli mashaariic horumarineed waxa uuna tilmaamay in magaalo walbo lacag gaar ah loogu qoondeeyay islamarkaasina sidii loogu talagal lagu dhisi doono wasiirka howlaha guud ee dowladda federaalka soomaaliya mudane cabdi aadan hoose waxa uu tilmaamay in dowladda federaalka soomaaliya ay gudaha dalka ka wado mashaariic kala duwan oo lagu horumarinayo dib u dhiska dalka islamarkaasina si weyn ay u diirsanayaan bulshada soomaaliyeed inta badan lacagaha loogu talagalay dib u dhiska dalka iyo in lagu fuliyo mashaariico horumarineed ayaa
ayaa u fulin sidii la rabay waxaana lacagahaasi badanaa lagu bixiyay waxyaabo aan waxtar lahayn ama waxtar badan u lahayn bulshada soomaaliyeed kana qayb qaadanaynin dib u dhiska iyo bilicda magaalooyinkaasi kastaba ha ahaatee waa markii ugu horreysa oo magaalooyinkan lacagahaas kala saxiixdaan islamarkaasina la arki doonay in lacagahaas loogu talagalo magaalooyinka inay dib ugu dhisaan dhinaca kale boosaaso madaxweyne dani oo weerar afka ah ku qaaday dowladda dhexe islamarkaasina si weyn u dhaliilay maadaama uu axmed madooba garabkiisa taagan yahay madaxweynaha maamulka puntland mudane saciid cabdulaahi maxamed dani oo kulama isaga iyo oo kulmay isagii madaxweynaha jubbaland axmed madooba oo ka wada boosaaso ayaa ka hadlay xaaladda maamulka gaar ahaan tan gobolka bari islamarkaasina si weyn u weeraray madaxweyne farmaajo wasaare khayre dani oo weerar dhanka afka ah ku qaaday dowladda federaalk soomaaliya ayaa ku eedeeyey inay dhibaato ka wado gobolladaasi islamarkaasina ay ku mashquulsan tahay arrimaha puntland islamarkaasina ay isku diliyso dadka odayaasha ah sidoo kale wuxuu tilmaamay inay jiraan shakhsiyaad ka tirsan dowladda dhexe oo ka shaqaynaya sidii ay isaga horkeeni lahaayeen xukuumadda iyo odayaasha dhaqanka ee boosaaso uu yiri magaalada boosaaso ee xarunta ganacsiga ee maamulka puntland islamarkaasina ay tahay meel aad oo ganacsigeeda u weyn yahay dadka wada degana ee wada nool yihiin shakhsiyaadkaas uusan carab baabin ayuu sheegay in fariimo usoo diraan uri qaar ka mid ah waxgaradka deegaanka iyadoo ujeedadu tahay inay kasoo horjeedaan puntland si qalqal siyaasadeed loogu abuuro deegaanada maamulkaasi islamarkaasina gebi ahaanba maamulka oo burburo ugu dambeyntii wuxuu ugu baaqay guud ahaan dhaqanka puntland inay kala shaqeeyaan amniga iyo xasiloonida siyaasadeed ee maamulkaasi islamarkaasina waxyaabaha aan wada leynahay ilaashana ayuu yiri puntland ayaa haatan wuxuu khilaaf xooggan ka dhexeeyaa dowladda federaalk soomaaliya kaas oo muddo soo jiitamayay wuxuuna saameeyey xiriirka iyo wada shaqayntii labada dhinac maadaama halkaasi ay doonayaan filla soomaaliya inay teeda ay socoto si kastaba ha ahaatee madaxweyne dani ayaa ah nin aan jixinjixin islamarkaasina taageero weyn ka haysta inta badan siyaasiyiinta puntland ee ku jira dowladda federaalk soomaaliya ayaa dhegjala ku siinin si kastaba ha ahaatee iminka waa qasab inaysan dhag jalaq u dhigin maadaama xilligii uu dhammaanayo madaxweyne farmaajo khayre ay kursiga bannaynayaan dhinaca kale ma uhuru kenyatta oo amar culus dul dhigay ciidamadiisa madaxweynaha kenya ayaa amar ka dhan ah ururka al-shabaab siiyey ciidamada kenya madaxweynaha dalka kenya uhuru kenyatta oo ka hadlay weerarada dagaalyahanada kooxda al-shabaab ayaa ka fuliyay deegaanada gobolka waqooyi bari ee dalkaasi ayaa amar ku bixiyay in ciidamada dalka kenya looga fadhiyo inay sida ugu dhaqsiyaha badan ugu jawaabaan uguna hortagaan weerarada ba-an ee ururka al-shabaab ay maalin kasta oo joogto ah ay kusoo qaadaan gudaha dalkaasi islamarkaasina ayba noqotayba mid iska caadi ah inay soo weerarto islamarkaasina wax xeerar ka geysata iska laabato uhuru kenyatta ayaa kulan gaar ah mombasa kula qaadanayay saraakiisha amniga kenya ayaa faray inay si deg deg ah wax ugu qabtaan xaaladda amni ee gobolka waqooyi bari islamarkaasina gebi ahaanba ay soo afjaraan ururka al-shabaab ee markasta soo tilaabsanaya waxay rabaanna samaynaya madaxweynaha kenya ayaa sidoo kale sheegay in hadda kadib ciidanku ay isticmaali doonaan xeelad dhanka sirdoonka ah islamarkaasina ay beegsan doonaan iyagoo kaashanaya dadka deegaanka islamarkaasina inta aysan ururka al-shabaab soo galin deegaanadaasi ay gacanta ku dhigi doonaan si kastaba ahaatee sirdoonka dalka kenya ayaa aad u liitay islamarkaasina siiba deegaanadaasi ayay doonayaan inay xoojiyaan sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in dowladdiisa ay beegsan doonto dadka maalgeliya kooxaha al-shabaab iyo kuwa qorsheynaya inay ku biiraan intaba islamarkaasina gebi ahaanba gacantay ku dhigi doonaan mar haddii sirdoonkaasi ay sameeyaan islamarkaasina deegaanadaasi ay ku faafiyaan waxaa suurtagali karta in halkaasi cid waliba oo ku biiri doonta marka ay doonayaan inay wax qorsheeyaan halkaasi lagu soo qabto hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo dhowaan wasiirka arrimaha gudaha ee kenya frid matianka uu sheegay in deegaalyahanada al-shabaab ay garab ka helaan dadka deegaanka marka ay weerarada ka fuliyaan deegaanada xadka soomaaliya islamarkaasina ay si weyn u xasuuqaan dadka islamarkaasina gaalada ah kooxda al-shabaab ayaa wixii ka dambeeyey markii la gudagalay sanadkan 2020 sare u qaaday weerarada ay ka fuliso kenya iyadoo beegsatay saldhigii ciidamada kenya muhiim u ah islamarkaasina gebi ahaanba ay burburiso markasta oo ay ciidamada shabaab ay soo weeraraan gudaha kenya inta badan waxa ay beegsadaan saldhigyada a moodid inay laba askari ama saddex askari ama afar askari iska joogaan islamarkaasina qoryaha si tiirsan yihiin ayaa inay galaan ay ku dilaan islamarkaasina gebi ahaanba ay burburiyaan hantida meesha taalo iyo gawaarida meesha taalo si kastaba haatee ururka al-shabaab ayaa ilka waaweyn lasoo baxday inay xadka kenya ee dalkaasi kenya ay maalin kasta iska gasho islamarkaasina wax alla wixay rabta ay ka samaysato iyadoona jirin cid ka hortagta islamarkaasina ay soo qabato si kastaba haatee ururka al-shabaab ayaa sidaan hore u sheegnaba digniin u dirtay ciidamada kenya iyagoona sheegay inay markasta xasuuqi doonaan shacabkeeda inta ay dalka gudaha soomaaliya ku jiraan laakiin mar haddii ay ka baxaan waa ay nabadgelayaan halkan gadaa
وعلى سيد الميديا فضلا سبسكرايب صار قبل الفرد ده ورك قدام بي ورر حساسية وهو ده مريا يعني نسوا صار الإسلام كعسين فضلا نلجوك. هذا دورتان هذا المجال اللي نبتكيني وايو بابورتو وويني يعني كذلك قلي جد الحراي مجراي والله ثم والله والله ثم والله.